السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارات السود وهذا وحرة وعينا كهلا ديار جرو يوجد بين إس إس سي أو كوجرتا ديار جرو يوجد بين هي جبك وحوي ملشات مصبيح أو إلا حد وحوي ميدت كل السهري سيد أسكري سيد ملشات مصبيح وقاري قبال وله رقم ذي أي أحد الله صو ميت كودي مجال الله سبحانه الله كان ميت كودي أو رؤيا مجال الله سبحانه الله كان إنا لله وإنا إليه راجعون ونمك عجبك قاري wax laga hadli kara ma tan waa isu taagaya ee sidoo kale jabhadii gacan libaax jabhadii buuraha gacan libaax ku jirtay oo soo hadashay beenisayna in ay wax way isku dhiibeen muuse biixi tan waa isu taagaya soo dhawaaday khiyaaray khiyaaray ACC diyaar garow ugu dambeeyay ku jirtaa diyaar garow ugu dambeeyay duulaanka wax loo bixin doonaa qoosiye qoosiye duulaanka qoosiye loo oran jiray diyaar garowgiisa ku jirtaa askarta ugu badnayd baa maanta lageeyay magaalada Gumeys askarta ugu badnayd ayaa Gumeys lageeyay een waxaan shalay arkaynay nuux taani iyo maxamed kaayn oo milishiyada ka badnayn 300 oo nin u khudbeynayaan arkayni ilaahay baa idinku dhaashay jamhuuriyadda 300 sano la dhisay ciidanka 300 sano la dhisay 300 nin buu dhaafi way 300 nin ayuu dhaafi way 4000 gooj aad ku jirteen waa la kufsaday qaar waxa way maxbuus la dhigay oo la hayo iyo qaar dhintay iyo qaar waxa way baxsaday u kala qaybsameen een SSC diyaar garow ugu dambeeyay ku jirtaa duulaanka waxay qaadaysaa loogu macdar doono qoysiga haduu alleeydo waa hadii ay waxa weey hal xabo xaga Gumeys u soo ridaan maleeshaadka Muuse Biixi hal xabo waxa weey hadii xaga Gumeys u soo ridaan madfac ma waa haystaan hal bastoolada ama aakay hadii u soo ridaan xaga Gumeys waxa ku dhaca wadarki doontaan waxa ku dhici doona wadarki doontaan iyagaaba soo ridayni waayo jabka gaaray ugu yeen ilaa maanta nimanka meedadkooda la keenayo ee waxa way meedadkooda miyiga laga soo uruunayo miyaan niman noola nimankaasi niman nool nimankaasi niman nool niman nool Soomaaliye ma ilaahay waxa way ha u naxariis ilaahay waxa way cadaabta ee darawish u geysatay cadaab aakhira ugu ma daro ila difka waxa way SSC baa ku cadaabtay ilaahay waxa way ha ka nabad geliyo mid aakhira ila difka lagu ifka waxa way lagu cadaabay oo balaayo lagu tusay ee nimankaasi way jabeen Muuse Biixi wax uu isla haya male isagoo meel wada urdeen arkay hab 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 oday oo ku hay oo jaakadiisu waxa weeye jawaabka dilacsan yiin war Muuse Biixi meel aragtay markuu ordayo hadda koorba waxaan baqli jiray nin baa wax isaga shikiyay bahalka mulac loo yaqaan inuu liqay mulac inuu liqay isaga shikiyay yaani shock buu qaaday saw xuri isbitaal halay geeyay ilaa way mulac la iga soo saaray dhaqtarkii waa ninkii loo sheegay markii dhaqtarkii loo geeyay dhaqtarku wuxuu ninkan xagaa laga haya waxa la yiri dhaqtaru arintaas uu ninkii isaga shikay mulac uu liqay inaad ku saartaa looga baahan yahay marka wuxuu yiri dhaqtarkii balan buu u qabtay appointment bari ii imaadu yiri ila dhaqtarku wuxuu rabaa inuu mulac nool soo qabto oo uu soo dilu rabaa bari wuxuu yiri 4 saac ninkani hal ii keen bari baan qalayahay een dhaqtarkii waa ninkii bukaanka waa la celiyay maalinkii dambe ninkii bukaanka dhaqtarkii baa loo keenay dhaqtarkii ninkii qaliin buu ku sameeyay ninkani nin mulac la qabay waa nin shock kaliyahay uu isaga shikay inuu mulac liqay oo mulac calooshu ku dhex jiro dhaqtarkii qaliin buu ku sameeyay calooshiisu waxa weeye dooxay mulci uu waxa weeye uu doonay sharci uu doonay waxa uu soo diray mulci uu soo diray waxa weeye markuu isku tolay uu yiri mulcana kaaso saaray sidii waxa weeye ku caafimaaday Muuse Biixi hadda dhaqtar buu toddobaadkan wadarkiisa Muuse Biixi lama arko toddobaadkan oo dhan Muuse dhaqtar buu yaalay uu isku dhaxyaacay waxa dhacay uu ka yaabay waxa dhacay ayuu ka yaabay una isla hadlay uu isku dardarmaday dhaqtar baa markaa la geeyay Muuse dhaqtarku wuxuu ku yiri waa ninkani hal kale ma ayee waxaad ku tidhaahday markuu soo miirisado laascaanood waa la qabtay ku dhaha laascaanood waa la qabtay wadankiisina soo magaalada keligii dhaxl weyn oo jawaab waaweyn oo jaakad hulun faqabe hab hab habta ku hayn marka Muuse waxa weeyo markuu socday inuu faraxsanaa yara faraxsanaa baad moodaysa oo soo miirisaday waayo isbuuc ya ka badan lama arag dhaqtarkii wuxuu ku yiri taliyaashi iyo saraakiishi iyo madaxii ku arareysneed war laascaanood waa la qabtay ku dhaha saasuu ku degayaa ilaa shoog buu qaaday laascaanood buu ku waashay si ninka waxa weey isaga shikiyay inuu mulac liqay Muuse noqday marka ninka Muuse waa nin jabay maleeshaadkiisa uu soo abaabulayna waxa ma tarayaan waayo wax maleeshaad uu hadhay male caruurta yar yar ee sharci baawurta iska tuureysa wadankaysiin iskuulada uu soo ururiyay ee baawurta iska tuureysa ayaa uu hadhay caruurta hooyooyinkood uu ka soo raafay ee uu ka soo xalay ayaa ciidan ahaan waxa weey ugu haya magaalada oog oo aan 300 nin gaarin een SSC aad bay u diyaar garowday askar fara badan baa Gumeys la geeyay wax kalena ma aha waxa la rabaa in SSC dulmi ma wado SSC dul waxa weey isaaq duulaan kuma aha dulka dul baahantay ayay rabaan dawlad waxa weey hartileeyahay oo warsangari dul baahantay iskuulayeen
oo SSC la yiraahdo inay dhisan bay rabaan nimanka hartay duulan dhul isaq duulan kuma aha dulmi ma wadaan laakiin reer Xaji Saaqo dulmi wado oo duulan wado oo raba reer aan rabin inay u dowladeeyaan labada reerna waxa marka sajalaya reerka dulmiga wada ayaa jabay ilaahay waxa way waa caadil uu arko ilaahay waa caadil adoomis waxa uu cadaalad fala marka hadba waxa way qoyska dulmiga wada ayaa jabay sida daraadeed mar labaad hadii ay waxa way muusi milishaadkiis isku dayaan inay dagaal soo qaadaan walle walle waxa wacda la burca burca waxa way burca laga qadeyn burco ayay ciidamada waxa way heelan tii qadeynayaan hadii mar labaad waxa way isku dayaan way isku day waxa way uma yaalo ilaa nimankaas waa niman qoostay aniga iska hadlay waa hadii mar labaad lacal hadii isku dayaan way lacal hadii isku dayaan inay gumay soo weeraan burca laga qadeynaya burco een inta waxaan kaga baxayaa jabka gaaray maleeshaadka Muuse Biixi ee qoysa taagan waxaan u galayaa jabhadii gacan libaax wararkii maalmahan uu dhaysheegay wararkii ilaa xalay ilaa shalay warbaahinta la isla dhaxmaray iyo suuqa ee makhaayadaha laga sheekaysanay ee ahaa taliya oo fureen bay isdiibay jabhadii gacan libaax waxa way buuri way ka soo dhaadheen oo dagaalka een maleeshaadka Muuse Biixi ee oog fadhiya iyo kuwa gudaha jooga ayaa lagu kala daray taasaan rabaa inaan warbixinada ka siiyo warkaasi waa been halayna saan idin sheegay idaacaddu waad iga dhageysateen inuu warkaasi sal iyo raad uusan lahayn oo waxba kama jiraan yahay saan xalay u sheegay baa dhabowday waa waxba kama jiraan jabhadii baa soo hadashay jabhadii oo hadlaysa bal waxa weeye 10 ilbiriqsi la fiiriyo saraakiil ka mid ah tan loo malaynayay oo ragga waaweyn kala soo ahaa oo ka hadlaya arrimaha jabhada gacan libaax walaal hawl soo dejinay jabhadu ma hasaar saar kale soo dejiya oo islaamaha laga dejiya ragga waa saraakiishii ciidanka qaranka meelo kale fogfog bay ka yimaadeen go-aankoodu waa mid saraakiisha aad codkooda maqasheen waa saraakiil ku sugan buurta gacan libaax kana tirsan ciidamada xaquudirka ee dulmidiid ee beesha garxijis uu hoggaanka u haya taliya afwareen ilaa hadda taliyihii waraysigii dheeraaye uu ugu hanjabaya Muuse Biixi kadib waraysi taliya afwareen lagama hayo buurta ayuu ku sugan yahay nimankaa saraakiisha hadda aad dhegaysateen afka taliya afwareen bay ku hadlayaan jabhadii buuraha gacan libaax sida bay ugu jiraan waayo jabhadani waxa duurka geliyay waa dulmi ay tirsanayaan dulmi ay tirsanayaan iyo xaq ay tabanayaan wey ilaa haddana waxa weeye xaqooda lama xalin dulmiga ay tirsanayaan lagama shaafiin oo xaq ay tabanayaan maxay tahay beesha garaxjisan ee madaxweynaha Soomaaliya noqoto doorashada madaxweynahana la qabto doorashada madaxweynaha in la qabto ilaa haddana waxa weeye arrinta halkeedii lama hayo odayaashii u kala dabqaadayay Muuse Biixi iyo taliya oo fureen jabhada dulmidiid ilaa hadda wax xal way keeni waayeen wax xal way keeni waayeen 24 saac odayaashaasi dulmiwade Muuse Biixi rabitaankiisu bay ku shaqeynayaan qodobada Muuse uu soo sheegay bay jabhadu la imaanayeen jabhadiina way ka diiday waayo jabhadiina duurka waxay u gashay beesha garaxjis oo saddexdii sanana soo dhaafay dulmi tabanaysay cadaalad darrada tabanaysay inay cadaaladda u keenaan bay buurta u fuuleen kuwa ay cadaaladda inay u keenaan buurta ay u fuuleen ba 24 saac daba socdo oo Muuse Biixi u gacan qabanay oo Muuse Biixi ulu qabanay bal ayaan darada fiiri oo kow ka yahay Cabdiraxmaan Ciro war Cabdiraxmaan oo fuureen adigu rabaa inuu ku sharfo inuu ku maamuuso madaxweynaha Soomaaliland inuu ka dhigo rabaa in dhalinyarta waxa weeye tugdheer iyo beesha garaxis inaad nooleyso inay noolaadaan buu rabaa sal 24 saac waxa weeye Muuse ayaa la sawiratay marka warka sheegaya jabhadii gacan libaax inay isdiibtay waa been waa waxba kama jiraan sidii bay jabhadu buurta u saarantahay ilaa haddana kama soo degin hadafki iyo waxa weeye mowqifki ay buurta u fuuleen ayayna ku taagan yihiin waa dhageysateen afkayga maaha afka saraakiisha jabhadaad ka dhageysateen iyagoo hadlaya sidaa daraadeed warkii xalay soo yeedhay ilaa shalay makhaayadaha waxa weeye lasla daba wareegay waa waxba kama jiraan waana been jabhadii sidii bay waxa weeye duurka ugu jirtaa waxayna sugeysaa mar labaad maleeshaadka Muuse inay gumeys weeraan oo la soo jabiyo habqanka waxay rabaan habqanka iyo firxadka maleeshaadka Muuse Biixi inay cashir u dhigaan oo dhaxda u galaan bay rabaan taasi hadday dhici weydo Muuse ilaa waxa weeye gumeys ma weerari karee iyaga waxa weeye isku tashanaya oo weerar hirgeysa ku qaadi doona iyo degmooyin ka sokayoon muuqaalka la sheergareeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.